وهذا سوء أسبوعنا هذه مركا ضد شخصيات كان السوجي باش حواضله inay soo u soo jeesteen markaan inay deegaankii fidna ka abuuraan dhul beereedkii aan lahayn oo cagafyo iyo niman hubaysan la dhax keenay aan codsi ka nahay dadkaas ay nagala qabto haddii aan nagala qaban waayo haddii hadda geeridiidii mayna anaga hore aan soo baranay wixii ka dhacwa lagu sheekaysan doonaa beeraha waxaan arki jirnay in awal niman mooryaan inay wax qardeeyaan hadda waxa xaqardeynay waa nabadoono waay odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda magaalooyinka Kabaxanle iyo Deefo oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne iyo si kulul u cambaariyay ciidamada maleeshiya beelada oo ay sheegeen inay duulaan ku qaadeen beero ay leeyihiin kuwaasi oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Deefo iyo Kabaxanle waxa ay sheegeen maleeshiyada isbaara dhigteen jidka isku xira labada magaalo isla markaana ay dhul beereedkii ay leeyihiin la tageen cagafyo ay ku qodeen beerahooda maamulka gobolka ayna u sheegeen waxayna u gudbiyeen cabashadooda odayaasha dhaqanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda Hirshabelle iyo ugaaska beesha Xawaadle ugu baaqay in si degdeg ah wax looga qabto arrinkan waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii aan si degdeg ah xal looga gaarin xaaladda ka taagan deegaanada u dhaxeeya Deefo iyo Kabaxanle waxa maanta meeshan fadhiyo waa beesha Surre waa dadkii ka soo jeeday deegaanada Kabaxanle iyo Deefo waxa isu keenayna waxa waaye intii muddo ah oo dhowr iyo 10 sano ah deegaanadaas waxa ka jirtay colaado soo laalaatay intii maalmaha dambe ah dhacdooyin yar yar waa iska jireen laakiin dadku jawi degan lagu jiray dad maxaa ii sheegay isdhax maraayo oo aan waxba isku dhimaynin oo danahooda 90% ku mashquulsan bal iska ah waxa hadda soo cusboonaaday marka dad shakhsiyaad kana soo jeeda beesha Xawaadle inay soo u soo jeesteen markaan inay deegaankii fidna ka abuuraan oo beerihi cagafyo iyo baldoosaro iyo maxaa ii sheegay dhibaato lagu wado waxaan rabnaa marka fariintan inaan gaarsiino nin kasta oo wanaag sameeyo xuma falaha qof wax xumaynayo waa la arkaa laakiin qof wax sameeynaayo oo qabta in la helo waa hadday colaadi soo noqoto dhibaatada ay leedahay nin kasta waa garanaya wuxuu waajib ka saaran yahay inta wax garanayso waa inta wax xumaynaysa in wax xumayn waaba ugu tala galeenba dadka la raaw markay inay wax ka qabtaan waa qof kasta oo wax garan kara waay oo xumaanta ka soo horjeedo khaasatan waxaan gaarsiinaynaa waxa waay dhibka hiiraan ka soo socdo oo deegaanadaas ka soo socdo oo laga shaqeynayo waxaan ogeysiinaynaa dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedka Hirshabelle oo horeeyay Cali Guudlaaw Xuseen Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed heer gobol iyo heer degmo maxaa carab gudoomiyaha gobolka Hiiraan ma filayo inuu ka warlaayo arinta uu ogyahay walina hadda wax jawaab ah oo muuqdo kama hayno dadka wax lagu haysto oo la dhibaayo annaga waayo meeshaas cid hadda wali inta tagtay marxaladaas taagan wax ka qabatayna ma jirto haddii laga qaban waayana meesha dhibaa ka abuur maayo wax iman kara waa la garan karaa waxaan rabnaa ugaas Yuusuf ugaas Xasan khayr Allah siya waa ugaas wuxuu isku dayay intuu hadda joogay inuu xaaladahan wax badan ka gaaro wax badan oo ka qabtayna way jirtay oo aan ognahay walina waa qabyo oo ma dhameystirmin wixii marka ugaas Yuusuf oo qabyada ku ahaa oo kulligeen qabyada noo ahaa in wax laga qabto oo hore loo wada qorshaheedii u ahaa dada daba furfuraayo oo u taagan hadda inay fidna abuuraan waxaan rabnaa marka fidnadaas si looga hortago oo dhibaatada hadday bilaabato oo mar ay marxalad abuuranto meel wax laga soo rogo ma yeelanayso annagoo wax nagu la haystaa marka hadda aan rabno inaan ummadda wax ogeysiino wanaagana aan ka shaqeyno cid kasta oo wanaag garanaysa waxaan ugu baaqaynaa meeshaas colaada ka soo socoto fidna laga wadaa dhibaata laga wadaa suuragalna ma aha maalin kasta in deegaan adiga aad leedahay la yiraahdo intaan galaya ma saxna waxaas qof dameer lana hadda kuma haboono kan sameynayana kuma haboono inuu xishooda fiican kan lagu sameynayana
inuu asaga laftiisa taxadir sameeyo way ku habboon tahayo intaan hadda aan samaynayn haddii la isla gaaro kadib wixii halaabo wax ogaal ku halaabay waayo marka waxaan rabnaa arrintaas in laga hortago waxna laga qabto inta meesha ku kulansan waa odayaashii suro waxaa kulmiyeyna waa dhibaato guryahooda ugu tagtay waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha federaalka madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed ugaaska beesha Xawaale gudoomiyaha gobolka waa og yahay amniga waa og yihiin taliyaha booliska waa og yahay gobolka taliyaha booliska degmada waa og yahay qof yani maanta aan ogeyn oo yani maamulka wadaadda nadar waa og tahay qof maanta aanan ogeyn oo loo sheegahay ma jirto waxaan codsi ka nahay nimankaas ayaga oo hadda guryaha naga dhex taagan oo faashka iyo qoriga la dhex taagan adduunka lama arkin hal beer oo 7 cagaf ay ka shaqeynayso waa boob cad beer salaax oo sisinteed ay muuqato 7 cagaf oo waa boobsi meeshaasna hada wax ka soo galaya ayaga ma jirto waxaan codsi ka nahay dadkaas in nagala qabto haddii nagala qaban waayo haddii hadda geeridiidi mayna anaga hore aan soo baranay wixii ka dhacay waa lagu sheekaysan doonaa wax dambe oo ka ashtakoonayna male meeshaas 10 goor anagana nala kiciyo ayagana aan kicin wax isku keen dambeeya male waxaan codsi ku nahay 13 ka qabiil oo gobolka Hiiraan degan arrintaas ayada islaam bay u yihiin ummadaas in nagala qabto haddii nagala qaban waayo haddii gacmaha laaban mayno intii dhiman lahayn way dhiman waan isku dhamaanaynaa beerihii waa la cagafaynayaa wixii meesha ka jira niman odayaal ah hortay u sheegay laakiin waxaan sii faahfaahinayaa dhibaatada meesha ka jirto beeraha waxaan arki jirnay in awal niman mooryaan inay wax qardeeyaan hadda waxa wax qardeynaya waa nabadoonno waaye niman nabadoonno oo qabiil nabadoonno u aha qardeynay waxaa kala go'an deefow iyo kabxanley wadadii deefow iyo kabxanley la maray isbaaraa taalo niman bay u taallaa annagu islaamka waxaan u sheegaynaa colaad waxay leedahay waa soo aragnay iyo dhibaato in maanta colaad la bilaabo aad iyo aad ay noo dhibaysaa haddee gurigaada haddii lagugu soo galana gacmaha lama laabanayo waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah beerahanagii iyo guryahanagii dhex taagan in nagala qabtaan rabnaa dhibaatooyin ka jiro deegaanka deefow iyo kabxanley dhibaatooyin ka jiro dhib shirkeena ku saabsan yahay kaasoo ah dhul beereedkii aan lahayn oo cagafyo iyo niman hubaysan la dhex keenay iyo shirkeena ku saabsan yahay dhibkaasaan ka hadlaynaa annaga dhibkaas meeshaas waxaan dareemaynaa deefow iyo kabxanley dhibaatooyin badan baa ka dhacay dad badanaa hore ugu dhammaaday culays badan waa laga warhayaa laakiin 4 sano ilaahay nasri baan ka helnay dabayl caafimaad jirtay nabad baa jirtay nabadii marka dad hadda burburinayo ayaa soo dhigtay marka waxaan ummadda u sheegaynaa oo dadka mas'uuliyiinta ama beeshan dhibkan lagu wada aan u sheegaynaa meeshaas inuu dhibaato ka socoto dhul baabna lagu haayo intaasna aan indhaha ka fiirinayn waxaan ugaaska beesha Xawaale ugaasiis u sheegaynaa meeshaas dhib baa ka jiro xaajada ka hortag bay leedahay ka daba tag ma lahan dhibkaas ugaasow inaad adiga iyo inta samaha jecel arrintaas wax ka qabateen ka rabno dad fidna raadinaya minni laakiin dhibaato guryaheena imaatay oo wax badan aan damacsanayn arrintaas in laga joojiyo oo guriga noogu soo gashaan ka dhawaaqayna dhibkaas in la qabto waa rabnaa meeshaas dhibaato badan ka dhacday dad badan hore ugu dhamaaday qof dambe inuu soo ku dhimanin waa waxaan ka hadlayno waa ilaahay wuxuu yiri wattaqu fitnatan la tusibanna alladheena zalamu minkum khassa kabaqa fitna aanan asiibaynin dulmi falaha kaligiis nabigana wuxuu yiri salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi al fitnatu naa'imatun fala'natullaahi ala man istayqadaha fitnada waa hurdaa lacnada ilaahay ha ku dhacdo ninkii toosiyo dada toosin hayo oo fitnadii hurda inay toosiyaan rabo waxaan leenahay waxaan u digaynaa beesha
dhibkaas wado ayaan u digaynaa waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa hadalkanaga ugaaska xawaadle waxgaradka inta samaha jecel waxaan leenahay meeshaas dhibka laga wado ha laga joojiyo duceysanaha telefishinka Dalan. Welcome to Minnesota. haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu u badan yahay safarkaagu waxaad u isticmaali kartaa abka dahabshiil faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free